boqoshadaasi oouu ku joogi doono saddex maalmood ayaa labada madaxweyne waxy kawada hadleen arimaha geeska afrika gaar ahaan soomaaliya khilaafka soo kala dhexgala iyo itoobiya kulanka ayaa lagu xusay in masar iyo eritaria ay ka go-an tahay sii xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee dhinacyada dhaqaalaha ganacsiga iyo amniga qodobada ugu waaweyn ee laga hadlay ee labada madaxwene kawadahadleen ayaa ah madaxbanaanida dalka soomaaliya oo ahayd qodob muhiim ah iyadoo labada madaxweyne l cc iyo afwerki ay isla garteen muhiimada ay leedahay in laga taageero soomaaliya si

inay goosato dhul soomaaliyeed ama -ka so, ay dhulka soomaaliyeed kala qaybiso sooo sheegay etoobiya haddii ay rabto bad ay ka ganacsato in ay bad ay soo marto waddooyinka saxda ah ee dowladaha badla-aanta ah ay maraan ee ah inay ka ganacsadaan sida wadanka uganda iyo

oo ay tobankaassano ku diyaarin doonaan ciidamo soomaaliyeed oo la wareega badda soomaaliya dhammaanba xeebaha ilaaliya arintan ayaa guux badan ka dhalisay heshiiskii ay kala seexdeen maamulka soomalilan iyo dalka etoobia iyadoo markaasi madaxweynaha dalka soomaaliya uu sheegay in heshiiskan uu ku soo beegmay laakiin mudo soo socdo laga shaqeynayay in turkigu u ilaaliya xeebaha dalka soomaaliyasovereignty of somalia and supporting its rejection of any measures that would undermine its sovereignty They also stressed the importance of continued joint work between Egypt and Eritrea, Egypt state media reports. Besides Somalia's sovereignty and territorial integrity, the two leaders also discussed strengthening bilateral relations in the economic, trade and security spheres. Developments in the Red Sea and the situation in